بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحبي الكسول هذا عشر كي لباد برشة الكمبيوتر عشر كينا لباد الدولي هذا ما انتو حاكو قادم دونا سيدا لو دارو لو ندميو كمبيوتر سيدا لو دارو لو ندميو اما سيدا لو دارو لو ندميو كمبيوتر ايكو بران دونا قود هان عشر كينا لباد ايو وحيابي كلا يصور راع انتا عشر حاد ودنو عشر كينا يسيق وذقال دونا ان شاء الله. وهي marka aad doonayso inaad computerka daarto marka ugu horeeyso waxaad riixaysaa calaamada power button la yiraahdo ama calaamada sidaan u muuqata ee fartaada ama suulka ku riixaysaa kadib waxa ku soo daarmi doona layer ama nal ee soo daarmi doona kadib computerkaagu waa soo kici doona oo marka aad isticmaalayso computerka loo yaqaan desktopka sidoo kale marka aad laptop isticmaalaysana badankaas yarka ayaa isaguna ka daari doonta waad riixi doontaa kadib waxaa kuu soo muuqan doona shaashada kombiyuutarkaada oo soo ifi doonta ama soo daarmi doonta. Waayahay marka qaabkee loo demiya ayaa sidoo kale geli doona. Marka aan rabno kombiyuutarka inaad demino waxaa raaci karnaa stepyo kala duwan iyadoo aan soo qaadan doono dhowr step oo ugu muhiimsan sida kombiyuutarka loo demiyo. Stepyada aan soo qaadan doono waxaa ka mid ah stepka la yiraahdo in aan tagno bartaas ama halka ay ku qoran tahay waxa loo yaqaano start button inaan kili ku siino kadibna aan doorano badhankaas oo ka muuqdo power button ayaa kili ku siineynaa kadibna waxaad ka sii dooran doonaa meesha ay ku qoran tahay shutdown halkaas ay shutdown ku qoran tahay ayaa kili ku sii doonaa. Waxaa rajaynayaa inaan isla fahannay qaabka loo damiyo kombiyuutarka. Sidoo kale waxaan dhahnay waxaad tagi kartaa start button oo calaamada geeska ah kadib waxaad ku dhufan doontaa power kadib markaad kili ku siiso power waxaa kuu soo bixi doona meesha ay ku qoranta shutdown shutdown markaad kili ku siisana kombiyuutarkaada wuu dami doonaa automatica. Waayahay marka waa isla fahanay marka ugu horeysa waxaad tageynaa calaamada appka ama calaamada windowga ayaa ku dhufanaynaa kadib power ayaan dooranaynaa kadib shutdown. Sidoo kale waxaa jira optiono kale oo lagu siinayo oo kamid tahay sleep inaad tirahid oo kombiyuutarkaada aad xoogaa hurdi siiso ama aad markaas yara nas tirahdo. Sidoo kale waxaad dhigi kartaa restart oo ah kombiyuutarka inaad dami iyo soo daar aad tirahdo oo kombiyuutarka xoogaa refreshmenti ama culays badan haddii uu saarnaa xoogaa ka dego taasina waxaa loo yaqaanaa waxa la yiraahdo restart. Waayahay intaas markaan kaga tallaabno qaybtii damiska iyo daarka kombiyuutarka waxaa rabnaa inta aan sii gudagelin inaan ku darno waxyaabo kaleoo isaguna muhiim u ah kombiyuutarka. Waxaa kale ku darayna wax la yiraahdo waxaa meesha inoo saara waxaa loo yaqaanaa icono ama applicationo kombiyuutarka uu ku shaqeeyo. Kombiyuutaradaas ama applicationadaas kombiyuutarka uu ku shaqeeyo ayaa waxaa rabnaa inaan qaabeyno oo marna aan waaweyno sayska aan weyneyno marna sayska aan yareyno cabirka aan rabno aan ka dhigano. Sidoo kale inaan qaabeyno oo aan organize ama qaabeyn ku sameyno qaabka ay isku leeyihiin isugu aadino ama aan isugu aadino sida markaas ay u kala xajmi weeyihiin. Aan fiirino marka ugu horeyso right click ama calaamada midigta ah ee gacantaada midig ayaa click siineysaa kadib waxaa kuu soo bixi doono waxyaabahan views ayaa marka hore ka dooraneynaa si aan iconiska kombiyuutarka inoo saaran aan u waaweyneyno ama aan u yareyno. Marka hore waxaan dooneynaa inaan waaweyn ka dhigno ama aan sayska cabirka aan mid weyn ka dhigno. View markaan ku dhufano waxaan dooraneynaa calaamada large icon iconada waaweyn ka dhig waa kaasa waaweyn ayay noqdeen. Sidoo kale marka aan rabno inaan sidii hore kusoo celino view ayaa ku dhufaneynaa waxaan leenahay medium dhexdhexaad inooga dhig waa kaasa dhexdhexaad ayaa looga dhigay. Haddii aan rabno sidoo kale inaan mid yaryar ka dhigno iconiska shaashada inoo saaran waxaad dhigi karnaa right click calaamada bidixda ee miiska ayaa click siineysaa kadib waxaad dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay small icon. Small icon iconadii waa ay yaryaraadeen. Marka waxaa rajaynayaa inaan fahanay qaabka iconada ama applicationada shaashada kuu saaran ee desktopkaada saaran aad cabirkooda marna u kordhin karto marna u yareyn karto marna dhexdhexaad uga dhigi karto. Waayahay aan kusoo celiya mar kale waxaan leenahay right click ayaa leenahay kadib view ayaa ku dhufanaynaa. Haddii aan waaweyn u rabno inaan weyneyno waxaan leenahay large icon. Haddii aan rabno sidoo kale inaan yaryarey ama dhexdhexaad ka dhigno view ayaa leenahay right click view waxaa ku dhufanaynaa kadib
medium dhexdhexaad ah noqona sidoo kale marka aragno inaa waweynayna waxa ku dhufanayna right click dhanka midigta ayaa click sinayna view marka dhahno small ayaa leenahay markaas waxa way noqotay mid yar yar xarjiinaya qaybtaasina inaa isla fahannay waxaan ku dareenaa qaybta saddexaad oo ah iyaduna qayb muhiim ah oo ah sort inaan u sameyno ama qaabeyn inaan u sameyno kombyuutarkeena ama iconada shaashada inoo saaran qaabeyn maxaan ula jeedaa hadda waa isku dhexyacsan yihiin inkastoo hadda laftirkooda ay qaabeysan yihiin haddana waxaan rabnaa sida ay isku magac u yihiin marka hore inaan iskugu aadino sort right click dhanka midigta ee kombyuutarka ayaa click siinaynaa muuska ayaa click siinaynaa kadib waxaan ku dhufanaynaa sort by name oo magaca macnaha magac ahaan iskugu aadi wagaasa waxaa la iskugu aadiyey wixii isku magac ah ama wixii hal magac ama xaruufta ayaa isku qaab loo aadiyey sidoo kale waxaa leenahay right click size qaabka cabirkooda ama xajmigooda intii la eg yihiin wixii isku xajmi ah markaas isku aadi waa la isku aadiyey wagaasa wixii inta waxaa la isku aadiyey networking iyo my computer iyo recycle bin iyo wix application hadda la isugu aadiyey wix folder caadiya halkaas la isugu aadiyey sidoo kale waxaa dhiganaa right click sort by item type item typekana waa la isugu aadi karaa sidoo kale waxaa dhiganaa right click waxaa dhihinaa sort by date modified iyadana waa la isugu aadi karaa taariikhda iyo qaabka xilliga kala soo kala horeyntooda iyo waxyaabaha lamidka marka intaas waxaan ku fahanay qaabka kombyuutarka waxyaabii ugu muhiimsan aan soo qaadan waxaa ka mid ah qaabka loo daaro loo nadimiyo kombyuutarka oo ahaa in aan badhankan aan riixno kombyuutarka si aan u damino ama u daarno damitaanka laftirkeeda halkaas waa laga damin karaa markaa riixdo oo damaya kombyuutarka waana laga daaraa sidoo kaleeto markaad isticmaalayso diskito laptopna bartaas ayaa ka damin kartaa ama badhankaas waana ka daari kartaa waana ka damin kartaa sidoo kale waxaa soo qaadanay inaad right qaybta start buttonka inta riixdo inaad doorato shut down bawaraa dooranay kadib shut down ayaa leedahay waxaa rajeynayaa inaad isla fahanay guud ahaan casharkii labaad ee barashada kombyuutarka waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.